بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الكسر دواء أيرو تي في وبرنامج كنا عم بحي يا أرليا مانتا وننت بدل كفاق إنه أرما جيس كار أفريقيا قارهان دجل كا ومدة جد بورسي برنامج كام مانتا وحيو مرتيا ونشاشة كورس بين بروفيسور عبد السمد إبراهيم النجية مدعونا أول ستيت أو أن مانتا كورسنت دونه وحيا وبدن أو رنتي أو تشيل كمان وقعد تيدا بورشة داسي جد بورسي أما بورشة وين تا أرليا professor kusulo airo tv wan la wahay wan ku mahadsantiin wayahay soo dhaweey kadib waxaan doonayaa maanta inaan dhawn arrimood wax ka weydiyo dabcan waxa socda dhulweynaha arliya arrimo badan baa ka socda oo siyaasadeysan arrimahaasi dad badan waxa weeyaan way u caalaan yihiin qaabkay u wajihi lahayeen dadka qaar arrimahaasi ku dhaxmilmeen waxaan doonayaa marka koowaad doorasho ayaa ka socota Soomaaliland bal doorashada sidaad u aragto iyo deegaanada adigu aad ka soo jeedo saameynta ay ku leedahay soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim horta waad mahadsantahay su-aashu waa su-aal qiimo badan weeyey waxa weeye doorasho ayaa loo amabaxay laakiin sida igu maqaala waxa weeye madaxweynaha ninkan sheeganaya gobolkaasi biixi waxa uu isna u amabaxay in uu nimanka mucaaradka ah meesha ka saaro oo uu xisbiye kale sameeyo marka si hadhow doorashadu ay u noqoto uu sheeganaya mid uu isagu iska leeyahay uu isagu helo nimankii kale ee ka soo horjeeday mucaaradka ahaa ee weliba khaasatan gaar ahaan jilibka garxajiska ahaa waxay iyaguna leeyihiin maya waa inaan sidaa doorashada ku galaa waa inaan xisbiye la sameyn dee xisbiye way jiraan marka doorashada la galo haddii lanaga badiyo ahlan wasahlan haddaan se sidaa iminka aada rabtee dad nagu khaarijinayso ma ogolin bay leeyihin wayahay markaanu ka nimaano ishaysashada beelahaasi laftooda isku haysa kursiga bulshada reer awdal sidaan la socono in badan oo ka mid ah waxay ayitan yihiin ama qayb ka yihiin nidaamka Soomaaliland adigu waxaa tahay madaxweynaha Awdal State sideed u aragtaa bulshada awdal kaalinta ay ku leedahay arrimahaasi kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadkaaba wallahi anigu waxaan u arkaa inaanay waxba ku lahayn waxa weeye dowladdii ingiriisku markay dhulka xukumaysay ta ingiriis baa meesha soomaalida waxba kuma lahayn maamulka isaga hayay isagaa dadkan kala wadwaday waxa weeye meesha hargeysaad magacan sheeganaysa Soomaalilandu waxay meesha ku timid xoog xabashi la socoto dowladdii Mangisto ay la socoto maxay ugu imanayeen meesha inay inta kala caburiyaan waxa weeye saddex xisbi baa meesha ka samaysan saddexda xisbi midna gobolka awdal kama soo jeedo saddexduba waa isku beel xataa gobolka khaatumaadna kama soo jeedo maakhirna waxba kuma leh waxaa intaa dheer waxa ay baarlamaanka ku sheegayaan anugu ma garanayo tiradiisa laakiin waxaan ogahay 187 wax ka badan inay iyagu leeyihiin dadka kale inaanay xataa waxbaba ka ahayn oo aanay mucaaradnimoba keeni karayn marka dad meesha iska jooga oo la leeyahay iyo dad waxan leh oo iyagu isku haysta laakiin mushkiladu waxa weeye waxaan qabiilka leenaaba wuu hoos buu dhadhaca waxa weeye dadkii kale oo dhan wixii way ka qaateen ha ka qaataana iyaga laftoodiiba intii jiliba usii dhaandhaceen iminka mashkiladii ay ka taaganto isdulmaya oo aanan nidaam saxa oo cadaalada aan isku waday oo kii qabsaday ee muddo haystay baan rabay in weliba iska sii joogo marka xeelada uu kuwan kale ku khaarijiyo ayuu runtii ayuu mar walba la imanaya waxaa kaloo jira dee iyaga laftooda gruubada qaar waaba laga saaray meesha 30 sano may arag haber yunis oo kale iyo maxaan kula ciidangale iyo warkoodabada ma garatay maaishan habarawol iyo abar jecle iyoba isku babadasha oo xus culafaystay maxa weeye dee nimankan marka hadda waxay soo taagan yihiin meesha maanaan waxba ku lahayn runtiina waxay noqotay sidii gadagursiga meel loo dhigay ee dhulmaantaha meel loo dhigay ee qolada maakhirna meel loo dhigay ayaa qolada garxajisna meel la iskaga dhigay marka ma waxaad leedahay iminka garxajisku tareenkii wuxuu saaran yahay saddexda reer oo kala la saaray absolutely inta aadan ka nimaano waxaa tiri saddexda xisbi waa hal beel oo taana waa la wada ogsoon yahay waxaa jira
gobol ama ummad dhan oo dhul degan oo nooc walba leh oo siyaasiyiin leh oo aqoonyahan leh oo in badanna waynu ka hadalnay arrinta noocaas ah sidee ugu cuntamaysaa mujtamaca intaa la-eg inay gaar un ka hayaan dad kale waxooga horta su-aashi aad way fiican tahay laakiin jawaabteedu waa waadix waayo dhowr iyo soddon sana waxaan ka hadlay waxa weeye intaa unma wax badan oo aan ummadda u cuntamayn ayaa saddexdan gobole labana bariga tahay midiine inaga yahay u cuntantay waxa u cuntamay in buuraha yaryar xataa daabkeeda kasoo gurtaan laga qaato waxa u cuntamay dadka jidka maraya ee masaakiinta in la qabqabto lalahayo oo aan waxba layska weydiin waxa u cuntamay in maxaan ku dhahaa ilmaha inanka labaatan jirka wajaala jooga intaa la dilo eyda loo tuuro ama waraabaha wax badan badan oo mucaawo dhan maantoo dhan haddaan tirino aan dadka mujtamaca u cuntamin ayaa runtii ummadda u cuntantay adigu waxaad ka hadlaysaa doorasho la dooranayo wax waxyaabaha noocaasee faraha badan waxaa ka mid a dekadiisa ila cambatii lagu haya waxba xataa batroolka yaraa kasoo degayay ber horaa ugu dambaysa waa laga joojiyay waa nin waxa u cuntantay in la yidhaahdo cunahiina wax mari karaa ma jiro ay ogolaadeen marka horta bulshada halkaa degan oo bulsho aniga aan ka soo jeeda oo qiimo badan oo taariikh leh oo bulsho dee taariikh ku leh gobolkaas iyo ummadda soomaalidaba oo ah bulshadii xataa magacan soomaali la yidhaahdo keentay ah ee ilaa etoobiya islaam ka dhigtay haddana maanta halkaasaa ilaahay u qadaray haddii aanay dhaqaaqin oo aanay wax iska bedelina waxa weeye taariikhda way ka baxayaan dhulkooduna wuu ka baxay waxaad soo hadal qaaday dekadaha saylac iyo lughaya waxaanu imanaynaa dhinaca saylac dad badan oo iminka social mediaha waxaanu ka daawanay dhallinyaro ah iyo darawaliin oo aad uga cabanayo cunaqabateyn iyo jirdil iyo bahdil lagu hayo gaar ahaan meesha loo yaqaano lowya caddo haddii lughayo dadkii loo diiday asaad sheegtay saylac iyo waddadiina dadka ay ku dhiban yihiin dhinaca barigana laysgowracayo dadkan maxay tahay waxa ay xeyrinayaan u harsan oo intaa aanan ahayn waxa kale u harsan maxay tahay horta waxa weeye ummaddu haddii aanay dulliga ka hor iman dulliga waa lagu sii wadaa mana dhammaada dulligu maalinba heer baa lagu gaadsiiyay marka wax u harsani ma jiro laakiin ilaahay waxaan ka baryayaa in hadda ay gaadhay waqtigii ay dhaqaaqayeen ay wax iska bedelayeen waxna weeye xoog weyn u haysta oo ka xoog badanna ma jiro dhulka ay ku nool yihiinna waa dhul buura ah oo sida afghanistan oo kale oo wax laiskaga celin karo waxa weeye ummaddan lafteedu beesha ayna ag degan dee wax badan baa inaga dhexeeya laakiin marka dee waxa weye ninka walaalkaaba ha ahaada hadduu ku dhibo inaad dhibtiis intuu ku dhibo in leh aad adiguna aad ka hortimaadin wey ilaahayna ma ogola in lagu dulmo oo lagu cadaadiyo oo lagu sharaf tiro oo wax allaaliya waxaad ugu xeerin kartaana waa walaalkay uguma xeerin kartid ma garatay marka ummaddan waxay u baahan tahay dhaqaaq dhaqaaqaasi waxaan filayaa inuu dhow yahay inuu dhow yahay waayahay dhaqaaqa waa ay cidda laga sugayo adigu ummaddan hormuud baad u tahay dad badan baa kugu xiran dhallinyaro badan iyo ummad badan oo gudaha dhulka joogto oo diyaaru inay reeriya iska qaadaan baa jira waa ay dhaqaaqa ay sugayaan adigu haddii aadan tegin oo aadan la falgelin oo aadan hawsha aadan adigu hinjin waxa weeye hawshan in badan baan tegay in badan baan etoobiya tegay howlaha waan ogahay waxa weeye dadku waa diyaar laakiin wax badan in laysla helo weyn etoobiyana dagaalay ku jirtaa wayadii baa iska dhib qabtaa marka halkan wax badan kama sheegi kara iminka miidiyaha laakiin wax badan oo aan isku daynay iyo wax badan oo aan xadadaa wadno iyo wax badan oon isku day doono insha allah ayaa jira waya qodobka waynu ka gudbaynaa sida aan la socno qaybo ka mid ah oday dhaqameedyada bulshada gadabursi ama reer awdal ama waqooyi yani galbeed degmada gabiley ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada hargeysa dhowaan shir bay qabteen waxay yidhahdeen beelaha reer sheekh saxaab baan heshiisiinaynaa iminkana hargeysa joogaan dad badan oo gadabursi a talooyinkay soo jeedeen waxay ahayd inay sokudhex milmin
siyaasadaha iyo dadka wax kala riixanaya dhag jalo qomaysiin adigu sidee u aragtaa arrintaas? Waxa weeye horta nimanka odayada sheeganaya ee magaalada degan waxa ay ka soo jeedaan taariikh noocaas. Waxa weeye nin alla ninka nooca la socon kara ayaa oday laga dhigaa. Odayada Ingiriiska sistemka keenay, sistemkaasi serviceka ee aad dad kale wax u qabanayso Ingiriiska keenay, welina wuu socdaa, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ummadda reer awdo la rabo in laga bedelo. Ma aha uun heryada marka layska qaadayo in Hargeysa iyo dadka iyo dad moogta qabaa'il kale layska qaado, waxa weeye heryada layska qaadayo gudahaagana in layska qaado. Sistemka odaygaasi cumaamada intuu xidho $300 ka doonan ee Hargeysa tegaya, ee biilka yar ee hudheelka lagu siinayo, ee waxbaan idin heshiisiinayaa leh, waxa weeye dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa magaalada Boorima loogu qabtay shir. Ma garatay? Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur baa laga qaaday in Ciyaal baa loo dhiibay, gadabisudaasay ka shaqeeyeen, libaaxii cuni lahaa ee dhowr 30 sano cuni lahaa bay diyaarsadeen. Libaaxii waa kaimika aan yaa diyaarsanaya qolada gadabisudaasay Boorima joogtay baa diyaarisay. Waxaan iyagoo isaaqis haysta oo Cabdiraxmaan dowladdiisiina barbare loo diiday oo ninkii dheg weyne la dagaalamayo oo madaxa la iskula jiro ayay soo urursadeen, meesha intay kala sifeeyeen ayayna Ciyaal ka soo saareen oo qoladii garxaysay meesha haysatay way khaarijiyeen. Markaasaa la iskugu bategay weliba oo nimankii meesha bannaanka la dhigay. Waxa weeye taa waxaan iminka qoladii garxaysay waxaan u sheegayaa war haddaba kuwi shalay idinka hiiliyey odayadani annaga nagama socdaan, shalayna markay Cabdiraxmaan ka tuurayeen ayna Ciyaal dhiibayeen nagamay socon. Waxay u shaqaynayeen gruubkaasi, iminkana gruubkii bay u shaqaynayaan. Idinku hadday Hargeysa idinku yimaadaan oo idin fadhiistaan oo idan wada heshiisiinayna, dee inaad caqli yeelataan ood wax ku qaadataan taariikhdooda, idima heshiisiinayaan inaa biixi bay raacayaan. Waa hubaaltaasi kolba sistemka yara meesha jooga $300 sii ayay raacayaan. Odaye annagana masalana maaha, waa odaye sistemka ay ku dhisan yihiin ay tahay inay service dadka kale u qabtaan. Laakiin dee mudana waxay ku magacaabiyeen inay salaadiin yihiin, inay caaqilin yihiin, reero dhan bay hor joogaan oo dee boqolaal kuna sidee loo aran karayaa marka dadka ma matalaan? Waxaa jira nin 900,000 oo qof matala oo magacoodiisi to, laakiin aan dadka matalin xaqiiqiyan. Waxaa jira nin Soomaaliya oo nan magaciisa sitaa haduu doono oo aan laakiin Soomaaliya wax allaaliya wuxuu ka matalaya aanay jirin. Waxa weeye madaxa ama odayga ama madaxa saxii waa ka dadkiisa u shaqeeya. Madaxa ama odayga saxii maaha ka dad kale oo ishaysta u tega maxaa uu dareeya inuu isagu isku geegeeyo. Laakiin maxaanku ina bixiya dowladdiisu waxay diraan maalin walba kuwa u shaqeeya Hargeysa, markaasay gadagursiga qayb qayb u qaybiyaan iyagoo wada socday baabuurka raaca. Mid baa la wada diraa, mid waliba jilibku tagaa oo jilibkan kale ku diraya, laakiin waxba kama sheegi kara Hargeysa. Maxaa loo diraa marka? Maxay tahay dowladda imaan beesha dhexe dadka maamulka u haya gadagursiga way isku diraan? Hadda yaa yidhi marka ninkii isku kaa diray adiguna heshiisii si uu baritooliyo adiga kuu cadaadiyo? Marka hadday odaye yihiin garaad leh, horta waxay u dayn lahaayeen ummadda reer Hargeysaad iyo meesha dhexe arrimahooda way ka bixi lahaayeen. Marka arrinkaaga ma waxaad leedahay waa habaysanin kariyo adin baa waay? Absolutely ayay cuni adiga, horena way cuntay. Haddaad hagaajisatay iminkana way ku cuni doontaa 30 sano dambe. Waayahay, waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan u imanaynaa mudana Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad cusub runtii oo dhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan cusub waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ka naawilayaan waxqabad buuxa. Adigu waxaad ka soo jeedaa awdan, waxaad ka mid tahay awdasteed hogaamiyaheedi baa tahay maamulaha ka jira ee waqooyiga. Marka koowaad, maamulada waqooyiga ka jira waxa ay ka filanayaan dowladdan maxay tahay? Waxa weeye dowladdan
دولتي الصومالية أما مدح الصومالية حاجة كونفورتا صومري ورتا إن ميت قرطان به وحي هيد إن قرطان إن الصومالية أوردن بدحوينوه لبا إن قرطان بحان كلا بيشة دح إناني وقوي كل يدي وحوي أفر معمول أما أفر ومدود ووين بين دقن وقوي خير أوضل وهي أود استيت وكيل كتاي ماخر استيت أول سنجلية إيو خاتم استيت أول ماندا صدق حلوة إمكا ويل لاج لاجنا يعني وهي عد سبورت كريس أو عاوي سابا مجرتو هل قلا أو بيشن ده حاء أيادت كان ماموس كودي شرف كودي يد قالوا هودي يوحي للتري لها يد خاطته وحوي مانتا حدي أود الشيء هذا أنك سومالي ب وحبك ما هينه ده ما هي كاهين دكت كما هيان دقالها يورب هي الدنيا السياسة الصومالية وحبك ما سو قارن معاونة دي مركي أبارت خود عدي لقى أوروبية كفر تيجي مال ولا هرجيسي ويسود دافني حتى ما حس الشيخ وحلا جرنا بمركع عنو هل كان بان سوارن سو كان بين كتير كلمة بنقول يعني وحنقول أورجين ما لبيت شال مسوا مرتضاتك لكن هذا يكون سوى مرتسي دي أدو ضيع علي أوضا هأو ضيع واركي فيديو يوحي ويجرا وحوي دي حسن وحل قربا مدر حسن أنه هو التانية دينينا سوف تنو التانية دينينا عوني صوماليا وحو هالي وحكو هالي فوت سيدون طبعا قلت فوت بكو هالي والتانية دينينا وحوي هورانا وحو هاد يجي أولا شقيسين جدي باشا دحا ما ربنا إنه استيق العليو وحوي ومدى الصومالية إنه وحنا ربنا حداد ماذا إحنا قنيس كم مرة أقول يسوع حد ماذا إحنا قنيس العج معها حول معها نقال معها جيل بكاج معها وحوي شرف ومدى عاد قاضي إلهي ما نقول حساب تمين وحوي منك أوضل شو جا علم كيسة إياك ماشي اللي كان بودي شو جا وكيل كيا وحنا مرة أقول هنا إن وكالتا لو ديبي إلى هاي ديبي سوما حكم كنسن إنو سيفي عنو صبح وحنا ربنا إن أنو صومالي لماذا إذا شكي بدن أنو إن كسيدة عيتاي أنو شكي بدن جيل وي أن مسكوتا إذا ساقطة كانوا ربحنا صدح لما مولات الشيكتي يعني باش الحياة هين إذا كلفتي إن سوتي مادان أو أد حقوق دي حقي الدولة اللي كل عيدين أتي وذجرا ويدي سام تام بقولي مش كده إذن وأنا مش كده إني أفرت صدق هذا إذا هي ولي بهبل يونس كسرت أفرت هذا سبا وأنا مش كده إني إن توبي مش كده بعد هنا وحوي أبي إيو نكلا إن هذا فرماج إلا نقومي ما ده من فرماج مركعين بيحوي هذا نقوم نشوف نمركعين بيحوي هذا نشوف برنامج كوه حا إن لهجاجو ومدن لسكو أوروبا بقولوا بس ديت تبان إنه واحد قوي إن أنا قد دولة لنا سمي بو خد الله كلام يعني نوعا سمي يو ده ده عن لبته دولة دولة من الاعتراف سيان قلنا تالي الاعتراف سيان قلنا شكل على سمير كله بده متحوين ولا نقوم ويدي واحد كدور بين مال فضود أو إنا يسوق حيستان إنا بيحي أو أي لا هذا إنا بيحي أو أديو كنت أبغى فيلو إيش نبيش كذي هو ويني وين أرجع تاني من بيسان مركا si aanan sameeynini in umadaas umadaha Soomaaliyeed ee dhulka degan ay Soomaalinimadeed iyo sharafkoodu u soo noqoto oo dadkan xurtada ku haya looga furfuro waan isku dayna way gabagabadii dhalinyaro badan oo waxa jira reer Arliya ah oo nida gaar ahaan gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed degmada Gabeel ee ku nool dhalinyaradaasi waxay aad ugu jeel qabaan hoggaan waxay doonayaan in ay wax qabsadaan waxay doonayaan in ay asaago la tartamaan dhalinyaradaasi محاد وحيسا محاد وباقيسا ومحاسبا قادو دريست لأن يدا يدا مستقبل كدول كله أنا وقت جاي وقامي هاي بعد عصر كا عجعت أنا عيسان ما وتجينا رك بدن وان دول كان يقول بدو SDA محي رك يود وين تاني نسعد الله ونا حجستو أنا ولا وتجينا يتطلب أنا بعد نبي جاي هدي كده وحوي وحلاجنا بقى وهذا يدينكو ماشى إفتن كبا حيو إن يتبقى في صدام ما قرده أنا قوم عم بلنكو قادينا إنت يرى نوحن داي
inaanan lacagna doonan xoolana doonan cid kalena leeyeshin gadabuursinimada inuu gadabuurs xor noqdo inaanu dirano intii taalkayaga. Laakiin maxaa laga rabaa dhallinyarta iyadaa mustaqbalka u hanaysa in ay la soo xidhiidhaan dadka kuwa saxi ma aha kuwa basaasiinta. Ilaahay kama berin kuwa badan oo aan arkay oo basaasiini inay nala soo xidhiidhaan. Min fadlakum, waa kuwa hagaagsan inaad nala soo xidhiidhaan. In waxa weeye dee waa kayrkii raggu, waay maamulka idinka hadhow yeelanaya annaga maaha, buur ma kori karna iminka anagu adaa koraya, dee inaad isdifaacdaan idinka idin tahay. Haddaad rabtaan inaad annaga nala soo xidhiin, hadday idaan telefoonadayda hayn aniga kani Aero TV la soo xidhiina, waa haddaad daacad tiin weyn la soo xidhiina, waay ururinaynaa waxa weye walaa waxaad ka qayb galaysaan halgankaasi. aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta arliya. Maanta ayaynu ku wareysanaynaa Profesor Cabdisamad Ibraahim Nageeye, madaxweynaha Austet. Wixii talaa iyo tusaalaha waxaad noogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeena aerotv@gmail.com, Twitterka, TikTok-ka, Facebook-ka, inta waad nagala soo xiriiri kartaan. Wixii kale faahfaahina uu madaxweynaha inta uu sheegay ah, annaga ayaad nagala soo xiriiri doontaan idama leh. Barnaamijka waxaad kusoo dabariday injineer Muude. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmeen waxaad kaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.